السلام عليكم كلنا وعنا ونكسن كسر دوالة جنال كي كيسوم برنامج كينا مانتو وحن كو قادر ديگي دونا تاريخي دولة دي اسمانينتا دولة دي اسمانينتا كون لبا بغل سغاشن سغالكي إلا كون سغال بغل أفري لباتنكي وحي أحايان دولة إسلامية تاس أو آس آسي اسمانكي كوات دولة دا بغرطويادني وحا ايهو كنتي لول آدو بلاران وحا كميدا آسيا sida bariga dhexe wadanka maanta loo yaqaan geeska afrika iyo meelo badan oo ka mid ah yurub bogortooyadii dawladda ismaaniinta waxa saldhigeeda ugu weyni ahaa magaalada istanbul ee maanta ka tirsan wadanka turkiga suldaankii ismaaniinta ugu horeeyay waxa uu ku dhashay magaalada suguud oo ah meel laga maamulo magaalada weyn ee bin shahiid sanadkii 1918kii kadib markii uu dhintay suldaankii halka hukumayay ayaa suldaan ismaaciil loo doortay inuu noqdo hogaamiye taasina waxa ay horseeday in ay bilaabanto dawladdii ismaaniinta waxa uu suldaan ismaaciil sameystay dawlad adag iyo ciidan aad u awood badan waxa uu baabiyay oo uu gacanta ku dhigay dawladdii griiga kadib dawladdaasi waxa ay gaartay dhul aad u ballaaran oo ay ka mid tahay soomaaliya ismaaniintu waxa islaamka gaarsiiyeen bartamaha yurub waxaa loo qiibin karaa fiditaanka islaamka iyo taariikhda ismaaniinta laba qaybood qaybta hore waxa ay ka mid tahay horumarka iyo awoodda militari taas oo ay soo gaarsiisneyd sanadii 1516 iyo taariik kale oo ay dowladdaasi soo martay xilliyo adag iyo dhibaato siyaasadeed waxayna soo gaarsiisneyd sanadii 1683 kadib markii uu dhintay suldaan maxamed alfati waxa xukunka ku murmay labada wiil ee uu ka tegay laakiin waxa adkaatay oo loo doortay boqorda oran jiray bayasiid oo ahaa wiil uu ka tegay maxamed alfati kadib walaalkiis waxa uu arlay dhankaas iyo masar halkaas oo uu kaalmo ka raadsaday dowladdii ka talin jirtay masar xilligaas ee dowladdii mamaalita kadib halkaas wuu ka tegay waxa uu aaday dhanka jasiiradda rhodes halkaas oo uu isku dayay in uu gacan siiyo iirankii hogaamiye diimeedka ee dowladaha reer galbeedka waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabskraib dhe gambaleelkana furo si muuqaal welba aan soo gelino kuu soo gaaro mahadsan